بقر أحمد إيمان وكم إذا عقاش سومالي لأن رمانت قيبا كم إذا ورباهين تلاها اللي أي أيال دليل أسو تشيدي سفر كيوهو قامنا أي مدحوين أحمد محمد محمد السلاحيو إيا قيبا كم إذا وسير ردي صوت دبادي دي وقدم بيي وصفر كمرا أي قبل دا باريغا كواسو وعبارا في سنة حلالين إدي قيانا داسي وحانا كتل معباي بقر أحمد إيمان إن عنو سفر كاسي أهين من لوغو دانانين أيو الدد كاسي عبارو وهايان إيه وحامد كل مية لوغو أولولين أيي waxaan doonayaa laba kelmad oo kala safarkii madaxweynaha iyo wasiiradiisu ay ku mariyeen ee bariga Soomaaliland ee loogu magacdaray gurmadka abaaraha ee oo arintaas arimo kala duwan laga bixinayay safarkaas ee sidana anigu arko ayaan ka hadlayaa safarkaas wuxuu ahaa safar dheer oo illa moogtahay wasiiradiisa ee miisaanka leh Soomaaliland sodonaya fartanaya gaariya ay ku jireen safar wuxuu ahaa illa Puntland cruiser la watay anigu waxaan u arkayay inuu ahaayeen gurmade oo ahaa dhoolatus sidii dawladihii ee qudwadooda military ku dhoola tusi jiray caalamka ama badaha sababtoo ah waxa ay habooneed in madaxweynuhu wasiirada ama marka caasimada la joogay ama togdheerba lagu qaybiyo oo laba wasiirba meel loo diro kontankii Land Cruiser walba uu qiimihiisu ahaa $70,000 wuxuu gooynayay Land Cruiser walba inuu tuulooyinka la marayo ama dadka dhibaateysan intaasoo balay loogu qodo laakiin waxay ahaayeen dadkii aba wasiirba xalay wasiirka warfaafinta oo yiri malyan iyo intaas oo $1,000 ayaa ku baxay safarkaas oo abaaraha timala wasiirku wuxuu sheegay qiimaha Land Cruiser-ada ay wateen Land Cruiser walba 5 foosto oo shidaal ayuu cunayay konton Land Cruiser 300 oo qof ayaa la socday safarka intaas oo kharasha haddii guddiday qaran ee abaaraha uu u doortay madaxweynuhu magacaabe loo dhiibi lahaa imisa kun ayay badbaadin lahaayeen xoolahooda iyo naftooda waxa weeyaan cashuurtii ummadda laga guriyay Soomaaliland gurmad may ahayne dhoolatus bay ahayd iyo moogtahay dalxiis lagu mariyay ayaan aanu ku aragna geesta kale boqor axmed iimaan waxa uu ka hadlay isku shaandhayntii uu axmed maxamed maxamuud silaahi uu ku sameeyey gurihiisa wasiirada isagoo sheegay in beelo badan ay ka maqan yihiin kuraastii xukuumadda ay ku lahaayeen waxaan u baaqu diray axmed silaahi waxaana hadalladiisa ka mid ahaa waxa kaloon u aragnaa isku shaandhayntan uu maanta sameeyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siraayo inuu beelo badan oo ku jiray Soomaaliland oo kitaab ugu dhaartay sida beesha aan ka soo jeedo kale waxba uuna kaga soo darin marka waxaan kula talin lahaa madaxweynaha abaarahan dhibaatadan in hayste soo noqnoqonaysa waxa ugu wacan wasiir walba marka la magacaabo iyo adiguba iyo cid walba xilaysaaba kitaabka quraanka bay ku dhaartaa in qaranka Soomaaliland iyo muwaadiniinta u siman tahay cid ku dhaqantaana ma jirto marka madaxweyne waxaan ku leeyahay wal wasiiradan cusub ee magacaawday kitaabka amarina kada kitaabka hadaan lagu dhaqmayn oo qofka bilaadankii dad muslimiin nahay waa waxa abaarahan iyo colaadan iyo dhibaatada noogu wacan waa kitaabkan aan meel ku tuurnay ee cid walba ku dhaaraniso ee sidii yahay in aan lagu dhaqmayn adiguna kitaab baad ku dhaartay madaxweyne inaad ummadaada mid yar iyo mid weyn aad moogtahay aad dhex u tahay waxa kalood ku dhaaratay in muwaadiniintu ay siman yihiin marka haddii aad xil noo magacaa weyday mudane madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa maga digreetadii aad ku soo saartay la taliyaha beelaha la haybsooxo ama la tikooro inaad digroota kale ku soo saartid Soomaaliland inaga jirin cid la tikoora annaka taaba waxtar noo ah axmed sakiibaahin maxamuud tv ga caalamiga karsam bartamaha magaalada hargeysa